وحي كله وربحنا وحادي بدك ديجان كان العدة وهو سي ما دقمة بولبرت ديجان كان بلارن العدة وحكم دي هاي ديجان ندى واوين ودقمة بولبرت كل سنة وحاجرو دقمة أن طول لهينو مجرت دقمة وحلاجر هبا طولوين وحاجرو قدو أي كل سنة هاي دقمة داس وواحد وربي دقمة داس أوبا هانتا لوغا كان مركو واحد مرغاتي كان هاي الديغان كان وين على العدة إنو كمي دي هاي الديغان نداس ووين أي كل سنة هاي دقمة دا بولورت رنتي وا الديغان دتكو دو دولد نما دا يجعلي هين دتكو دو أي لدى غالمانو لغو يقارنو عدو غخواريكتا دتكو سيفوبي نعيبكا iya la dagaalanka khawaarijta ayaa lagu yaqaan deegaanka waan idii ka mahadcelinayna annaga markaa imaanay degmada deegaanka Eelcad waxaan u maleeynaa inaan u heelin sababtoo ah waxa gudoomiyuhu ugu dhignay nin macawis leh oo qorogiisu garabka ugu jiro waa Yusuf Jilibi marka magacaas uu caan ku yahay maadaama ninkaas qorogiisu garabka ugu jiro waxa waayeen qof ida kamida oo ida abaabula oo diyaar u ah una heelan sidii cadawgaas laysaga dul qaadi la waxaan hadda aan u jeednaa oo aan ka marqaati kacayna in aad diyaar u tihiin dhameystirkii cadawga qawaarijta soo saas ma soo diyaar u tihiin aad iyo aad idinku mahadcelinayna waxaan rabnaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayna xildhibaanka xilli maxaa abdu qadir oo runtii asagana ku howlan sidii ii sheeg dadkaanu ay isaga dul qaadi lahaayeen ama ay u dhameystiri lahaayeen cadawgaas khawaarijta sidoo kale totaliyaha oo asagana dadaal badan ku jira qof walba oo maalin waqti ku bixiyey sidii nimankaas dhibka iyo gumaadka ay ku hayaan dadka looga dul qaadi lahaa وإله سبحانه وتعالى هكا بالمري سببته دقال كان نمكا سوغول الجرا وعباده عباد إله لوغ دوانا و سوساس موكتي نورت سفع إنا ساس نيه سنانا لكربا حبادا كوريدا إنو جهد ديغان بحين إنو لديد كان نغا إمانا جيت كان نحاقنا وحا صورنا وحا الربا إنا أني يسنو إن عبادته وأركتين degmada buulburta meel suuqa oo dadku ay ku ganacsadaan saldhig ciidan oo sun ku oolin control ciidan oo sun ku oolin xarun dawladeed ay sun ku oolin ayaa mid cadaw oo khawaarij inta baawr soo dhex istaago goob isku si masajidki buulburta waa suuq waa masajidki marka nimankaasu ma waxay la dagaalsiin dad gaar ah raadsanan masa dhameystirka ama gumaadka dadka shacabka ay ummadda islaamka oo dhan ay la dagaalsiin kid cibaado ku jira masaajid ku jira hooyadii ganacsanayso yaanyada gadeysay cid aysan la dagaalsanin male marka waxaan ka rabaa annagana inaan u midowno dhammaanteen inaan u midowno sida cadawgaas isaga dul qaadi leh waxaa hadda ognahay in bariga inta badan maalaha jiinka maahane inta badan ay xurka yahay cadawga waxaa rabnaa in meel kasta oo cadawgaas uu joogo inaan diyaar u noqono inaan uga daba tagno soo diyaar umani diyaar annagana kaalinteena nooga aadanka degmada iyo maamulka degmada buulburta diyaar aan u nahay inaan ku hoggaamino qoraga aan garabka saarano idi dheeri gelino meeshaa joogtaan idinku imaano annagana diyaar aan u nahay aad iyo aad.